kulanka la tashiga labaad ee barnaamijka heer qaran ee kor u qaadida nafaqada qaranka ayaa waxa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana ka qayb galay hay'adaha dawladda ee khuseeyso arintan hay'adaha UN-ka hay'adaha caalamiga ah ururada arrimaha bulshada baahda caafimaadka iyo sidoo kale ganacsato kulankan ayaa intii uu socday waxa lagu lafaguray qorshayaasha fulinta ee dhanka wax soo saarka ee beeraha deegaanka kalluumeysiga xanaanada xoolaha iyo caafimaadka bulshada ugu horeen kulankan waxa ka hadlay Dr. Sakariye Daahir Ciige xiriiriyaha guud ee barnaamijka nafaqada qaranka iyo sidoo kale Khadar oo hagaasimaha fulinta hay'adda ACRIF iyagoo markaas ka warramay barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sidoo kale kulankan ujeedadiisa iyo nuxurka uu daaran yahay barnaamijkani hadaan iyo warbixino koobana niga siino scaling up nutrition ambasan loo soo gaabiyo waa barnaamij muddo soo socday oo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay kor u qaadida nafaqada qaranka taas oo markii dhinaca kasta hay'adaha UN-ta iyo khubaradu ay u rogrogeen ay ka fursan weyday in si waxa loo yaqaan multi-sectoral ay inay wasaarado badan ay ku bahoobaan iyo hay'ado badan oo laga maarmaan ay noqoto inay ku bahoomaan maanta waxaan isugu nimidnay waa dardargelin labaad iyo waji cusub iyo se energy cusub loo gelin lahaa barnaamijka maadaama aan u wada dhannahay hadday xukuumaddii noqoto hadday UNT noqoto hadday noqoto baahdii maxaydayay bulshada rayidka iyo akademiyadiiba hadday noqoto maanta u wada dhannahay waa sidii aan u dardar cusub aan u gelin lahayn maanta waxaynu joognaa halkan ku soo bandhigi doonaa in siyaasadii qaran ee ugu horeysay Soomaaliland ay ka yeelato nafaqada iyo cuntada oo multi-sectoral ah markaanu leenahay multi-sectoral wasaarado kala duwan oo wasaaradaha aan ka sheekeynay inay sakariye sheegay COVID-19 aba ku bahoobay waa sector walba waxa ka khuseeya baa la rabaa insha Allah siyaasadda ku qeexan mandate-ka wasaarad walba ku qeexan waxaan rajaynaynaa insha Allah siyaasadda la ansixiyay inay iba fur u noqon doonto sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada Soomaaliland maanta iyo bari waa laba maalmood oo weerkan dheesha oo aan jecelahay oo codsanayo insha Allah sida programkiina ugu qoran in loogu soo jeedo oo waqti la geliyo oo input la geliyo oo draft documents-ka in hor yaalla ay markii uu shirkii noo dhamaado insha Allah ay ka soo baxaan final draft ay noqoto in wasaaradaha ay khuseysa insha Allah ay noo ansixiyaan oo sida markaa hawlgalkeedu ku bilaabo geesta kalena mas'uuliyiin ku hadlayay hay'adaha UN-ka hay'adaha caalamiga ah ururada bulshada iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha nafaqada ayaa halkaasi hadal ka jeediyay and in this project is a development project it is not a humanitarian aid project it's not an emergency relief project but it is about development and long-term solutions The objective of this project is to strengthen and uphold the rights of children and women and to promote partnerships and to build coalitions with national and international actors that are committed to achieve the sustainable development goals. Waxa kale oo yana nafaqeynta muhiim ay ugu tahay xilli kasto nolosheena aynu joogno laakiin xilliyadaas waa xilliyada aasaasiga mararka qaar waxaan ahay dadka taga ee meelaha bulshooyinka degan yihiin sida kaamamka oo kale runtii waxyaabahan soo arko waa waxyaabo wadnaha ku xanuujinaya ay ka mid yihiin hooyooyin caruurtoodii intay dhaleen bilaa nafaqo ku dhareen caruurtii xanuuno maxay heeta terminal oo aan bogsi lahayn leh laakiin la daweyn karayay nafaqo lagu daweyn karayay marka waxa weeyaan nafaqeynta qaranka marka lagu leeyahay runtii caruurtoo kaliya maaha waxa weeyaan dadkii xanuunsan iyo dadkii waaweynaa daaha qaar marka soo gaado marka qofku dhalinyaro yahay cuntooyin qaar buu ka haboon marku maxay heetoy teenage hayd cuntooyin qaar baa ku haboon marku qofku xaalada caafimaad soo food saarto sida macaan dhiikar maxaa la yiraahdaa subag inta markay soo food saarto cuntooyin gaar baa ku haboon qofku marku gaboobo cuntooyin gaar baa ku haboon marka waxa weeye nafaqeyntu maaha wax meel kaliya taa ku maxay heeto joogsanaya waxa weeye arrin kulligeen nooda saameynaysa aan isweydiinay nafaqada qaranku halkay ka soo bilaabantaa marka uu horeysa waxay ka soo bilaabantaa nafaqada qofka nafaqada qoyska nafaqada bulshada dan tii qaranka
waxaana muhiim ah in laga soo bilaabo halka qof laga soo bilaabo oo laga bilaabo qofku muxuu u baahan yahay inuu cuno ee weliba suuragal ah ee la heli kara haddaa inuu u sheegno wax aanu heliba karin waa mushkilad inteeda leh geesta kalena xubno ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha ay arrimahan khuseeyaan oo markaasi isugu jira agaasimeyaal guud wasiir ku-xigeenno wasiiro ayaa halkaasi ka hadlay iyagoo ka warramay doorka iyo kaalinta ay ka qaadanayaan barnaamijka kor u qaadidda nafaqada qaranka teamkan Skylab Nutrition waa soo dhaweynayaa waan mahadnaqayaa intii iyo muddadii ay ka shaqaynayeen sidii qaranka loo horumarin lahaa xagga nafaqeynta nafaqadu aad bay u fara badan tahay meelo badan bay u baahan tahay adduunkuna waa lagu kala duwan yahay wadamada qaar waxay marayaan malnutrition halka qaarna ay tahay obesitykeega yihiin inagu kusa wayna ognahay oo xaaladeena weli ku warqabnaa dalkeena iyo goboladeena in wax badan aynu hoosayno marka in siyaasad loo keeno sidii qarankan kor loogu qaadi lahaa nutritionkiisa waa wax loo baahnaa goor hore loo baahnaa waqti horena ay ahayd in la qorsheeyo oo la dejiyo siyaasadiisii ujeedada shirkan iyo ahmiyadda ay ummad ahaan iyo dad ahaanba ay noo leedahay nafaqada inaynu muxuu ahay dalkeenna aynu horumarino ama aynu kor u qaadno adeega nutritionka waxa uu saameynayaa caafimaadka guud ee dalkeenna ayuu aad iyo aad runtii muhiim ugu yahay in la iska kaashado oo innaga oo dalka leh oo ah dadkii dalkan mas-uuliyadda ka saarayd inteena halkan fadhida ee reer Somaliland iyo dadka kale iyo hay-adaha kale iyo saaxiibada kale ee nagala shaqeeyaaba inaynu wax weyn ka qabanno horumarinta haddaynu nahay wasaaradda beeraha wasaaradda caafimaadka hay-adaha kale ee dowladda xilweyn baa runtii naga saaran inaynu sektorkan aad iyo aad uga shaqayno nafaqayntu waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee bini'aadamku helo kana helo cuntada ka wasaarad ahaan wasaarad beeraha ahaan muhiim bay noo tahay inaanu shirkan iyo launchingan aan kala soo qayb galno tiimka hogaaminayay soo noo bandhigayay kulankan siyaasadda qaranka ee nafaqada oo ilaahay raalla ka ahaadee saaxiibka Mr. Dr. Khadar iyo Sekriye ay iska saareen dadaal iyo juhdi badan inay geliyaan oo la helo siyaasad qaran oo lagu maamulayo nafaqeynta taasi bulshadeena waxaad markaad caruuraha aragto ama aad aragto hooyooyinka uur kale inay ka muuqato nafaqo darro qaarkood helitaanka jeebkuna aad buu ugu yaryahay qofku inuu helo boqolkiiba marka loo eego ama wax soo galka ama incomeka faamiliga ee Hargeysa jooga waa la qiyaasi karaya marka aad iyo aad baan runtii ay u habboon tahay inaynu dadka barno wax simbol ah oo qofka nafaqeyn kara oo si scientific loo baro oo aan qaali ahayn oo la heli karo waa laga yaabaa hooyadu caruurteeda way korisaa si fiican bay u korisaa hooyo caruurteeda cid u dhaantaa ma jirto laakiin waxaa laga yaabaa scientifically inaanay garanayn caruurteeda maxay ku nafaqeyn kartaa